asalaamu As caleykum waraxmatuullaahi wa, wa barakaatu rumaanka iyo quruxda waa muuqaalka maanta aynu kaga hadli doonno saameynta uu ku sameeyo iyo sida wey binaaadanka u qurxiya rumaanku qolada bahda caafimaadku marka ay sharaxayso quruxda waxay tiraahdaa ama ay tilmaamtaa afar meelood ayay qofka quruxdu kaga iman kartaa inuu yahay ama uu ku jiro stay held stay yang stay habines iyo salof kerin afartaa qofku inuu leeyahay inuu yahay qof curdina oo dhallin yar xilliga uu qofku curdinka yahay ama uu dhallinyarta yahay uu qurux badan yahay inuu caafimaadkiisa ilaaliyo ama inta badan uu ku hawlan yahay ilaalinta caafimaadkiisa qof caafimaad qaba inuu yahay markaana qofku waa uu qurux bataa inuu yahay qof farxadda la nool ku nool oo niyididiila ay u tahay farxaddu qofku marka uu faraxsan yahay iyo marka uu cadhaysan yahay waxa uu qurux badan yahay marka uu faraxsan yahay qof kastaaba dhinacaana way ka timaadaa quruxdu caafimaadkuna way ka timaadaa quruxdu dhallinyaranimadana way ka timaadaa quruxdu waxa loo yaqaano sanafkeer ama daryeelka qofku u sameeya naftiisa sida uu isku naashnaashiyo iyo sida uu isku sharaxo iyo sida uu iskaga shaqeeyona way ka timaadaa quruxdu inta badan quruxdu intaas ayay ku timaadaa wax laakiin qof kasta ama cid kasta ama cid goonii ay gacanta ku haysata ma aha afartaa ayaa marka la ysku daro waxa ay dhaliyaan shayga laydhaahdo quruxda dhinaca diinteenna udgoon معان اقيمها بضان نمر كاي ليسوا ليس إنو إلى هاي مركو إنسان كابوري أما إبن آدم كو وقرحيين ولقد خلقنا الإنسان في أحسن تقوين إنسان كسيدي وقونا كثيرين بانو أبوري بأي هاي تلماميا إن الله ها جميل ويحب الجمال إلى هاي وقرح بني هاي قرح روى تعالي عيد كاستا كستابة قف كاستا إنو قرح بطو ونشاد يفتين يشوى وتعالي dhinaca kale rasuulkeennu caleyhi salaatu wasalaam waa ku xamdi naqay quruxda oo marka uu subaxii kaco ee uu muraayada hor tago ee uu is eego ee wejigiisa uu eego waxa uu odhan jiray ilaahiisa ayuu u mahadnaqi jiro wuxuu odhan jiray alxamdu lilaah allaahumma kamaa axsanta khalqii fa axsana khulqii ilaahayow waxaan kaaga mahadnaqayaa sida aad u qurxisay wejigayga aad u qaabaysay ee aada dhaleeha iyoh dheeha iyo dhalaalkan quruxda badan aad ugu samaysay ayaan kaaga mahadnaqayaa waxaanan ilaahay uu ku weydiisanayaa inaad u qurxiso akhlaaqadayda qaabkadiu qurxisay muuqaalkayga akhlaaqadayda inaad u qurxiso oo akhlaaqadda wanaagsanina mar baynu ka hadli doonaa muuqaallo horena waynu yara taataabanay ee qofka qurux bay u samaysaa haddii akhlaaqadaadu ay qurux badan tahay way qurux badnaanaysaa haddii muuqaalkaagana uu qurux badan yahay marka oo ilaahay sida uu ku abuuray ama insaanka uu kaa dhigay ee caqliga iyo garaadka uu kuu siiyey ayaabu qurux kuu dhammaystiray sida xagka hore aynuku sheegnay haddaba aynu ku soo dhowaano rumaanka rumaanku waxa uu leeyahay laba kambown oo aad u muhiima kamboonka koowaad waxaa la yidhaahdaa bunnikalajiin iyo buunisi icid labadaa kambown buu leeyahay waa cambown ama waa maado ka qayb qaadata self information samaysanka unugyadeen unugyada jidhku haddii ay noo samaysmaan qofku waa uu qurux bada sida oo kale waxay remof garaysaa klastrosha jidhkeenna ku jirta waxaanay samaysaa wax loo yaqaano white balance jidhkeenna miisaankiisa inay habayso ama ay isku dheeli jirto dhinaca kale waxa ay leedahay maado ama ay aashato ama i sid ayuu leeyahay ka qayb qaadata qurxinta ilaalinta maqaarkeenna iyo caafimaadka iyo wadnaha caafimaadkiisa labadaa maadaba waa uu leeyahay waxa kale oo rumaanku uu yahay qudaarta marka laga hadlayo qudaarta ugu fiican ee dhinaca da-dynagala dagaalanta ama waa ant a fruit baa la ydhaahdaa waa qudaarta ka hor tagta qofku inuu gaboobo ama cimrigiisa uu ka weynaado rumaanka haddaba qaabka loo isticmaalaayo ayaa waxa uu yahay qaab ay su'aal badani ka taagantai sidoo kale helitaankiisa ayaa isaguna su-aal layska weydiin karaa ma la heli karaa shaygan waxaa kaloo iyadana su-aal la yska weydiinayaa rumaanka ma lab iyo dhadig buu leeyahay kudaarta qaarba waxay leedahay leb iyo dhadig qaarna wy halgeed cambaha geed ka mid a ayaa laga yaabaa inaad markaad cabto aadawood isku aragto adocanbecabaya ayaa laga yaabanwo isku arki weydo markaa qudaarta qaar ba iyagoo isku qudaara isku magaca isku macaaniya isku dhadhana isku damcada isku midaba oo halkii geeda ayaa haddana lab iyo dhadig bay kala leeyihiin midna wuu awood badan yahay midna ma awood badna markaa qaabka iyo meesha iyo deegaanka iyo sida loo soo kala saaray ayay ku xidhantay nnmarumaananua adn rumaanka aynu ka hadlayna waa ka organig waxaynu u jeednaa geed si dabeeciya usoo oay cardo kusoo go-ay markaa fortilizera oo markaa fiican oo aanay ka dhammaanin ama aan nabaadguurin qudaartu meesha ay ka soo baxdo ayay faa'iidadeedu ku xidhantay carrada ay ka soo baxdo ama dhulka ay ka soo baxdo environmentall ama agricultural ahaan marka laga hadlaayo deegaanka ay qudaartu ka soo go-ayso ama ay kasoo baxayso waa inayay tahay carro fortalizera oo nafaqaysan cara nafaqadii lagu talagalay ayd macdantii inay leedahay laakiin wadamada qaar baa nabaadguuray oo qudaarta ka soo baxaysaaba aanay faa'iida lahayn xataa iyadoo orgaaniga oo aan qaab bacrimisa lagu soo saarin ama qaab markaas lasoo fudaydi aan lagusoo saarin markaas haddii uu yahay rumaankaynu ka hadlaynaa rumaan kasoo baxay iminka waddankeenoo kale caradiisu weli waa fartalyzer ama weli waa neutritiv weeyaan oo nafaqa ayay leedahay dhir badan lagama beerin mashiino badan laguma samaynin macdan badan lagama kurin dhulkeennu weli ciiddiisa cuntada kasoo baxda iyo qudaarta kasoo godo intuba waxay ka nafaqo badan yihin qudaar kale oo wadamo kale oo warshaduhu ay ku badan yihiin ama ganacsiyadu ay ku badan yihiin ayay ka nafaqo badan yihin haddaba haddii uu goobtaasoo kale kasoo goo midhihiisa ayaad cabitaan ka dhiganaysaad shiidanys kadib waxaad ku darsanaysaa biyo diiran biyahadiiran ayaad waxaad ku samaynaysaa inaad ku cabto subaxa salaadda hore ayaad cabbaysaa faa'iidooyinka aad ka helaysid waxaa ka mida faytamiinadan waxaa ka mida faytamin a iyo e. faytamin, faytamin c iyo faytamin e intaa ayaa ka mida faytamin a ayaad ka helaysaa oo jirhkaagii wuu awoodaynayaa oo difaac buu kuu samaynayaa sidoo kale waxaad ka helaysaa in aad ka hesho faytamin c oo inoo qaabilsanaan mudayaashainaga dhibaatooba ama inaga dhaawacba inuu inoo hagaajiyo inu ilkahainoo fiicnaysiiyo inuu lafahainoo fiicnaysiiyo in difaaca jidhka u ka qayb qaato faytamini oo u fiican maqaarka iyo dusha qofku inuu dhalaalo oo uu ifdiimo oo uu qurxaysta ayaynu ka helaynaa faa'iidooyinkaa togan iyo kuwaa toosan ayaa laga helaa rumaankeeha ogsoonaanin ee qalbiga ku hayo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu